guddida heer qaran ee ka hortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Boorama ugu qabatay kulan guddiyada heer gobol ee gobolada Awdal, Gabeel iyo Saleel toobarkan iyo aqoonsweydaarsigan oo ku saabsanaa heerka uu maray xanuunka COVID-19 ee gobolada Galbeedka Soomaaliland ayaa ka qabsamay gudaha magaalada Boorama waxaana goobjoog ahaa oo halkaas ka hadlay Xuseen Aadan Cigadeer xogeyaha guud ee guddida heer qaran ee ka hortaga iyo maaraynta xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland waxaanu halkaas ka sheegay ujeedada toobarkani Boorama ay ku qabteen kulankan oo ah kii saddexaad oo ugu dambeeyay haweeyi gobollada Awdal, Saleel iyo Gabeelay ujeedaduna waxa weeye is-xog wareysi iyo aqoon-is-weydaarsi iyo ka wada hadal xaaladda maanta halku marayo xanuunkani gobolladeennu maanta mar sida u nahay marka guud ahaan ba sida la socotaan walaalayaal waxa weeye xanuunkii waxa weeye wuu inagu soo labakacleeyay ma waxaa lagama maarmaan in loo hogaansamo tilmaamaha iyo fariimaha wasaaradda caafimaadku ay waafinayso barnaamijkan waxaa inaga taageeray oo kulannada labada idinka horreeyay kan maantaba maalgeliyey inaga taageeray hay-adda la yidhaah GISF oo ah hay-ad sharmala waanan uga mahadnaqaynaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saleel Cabdirashiid Cabdillaahi Hande Macaane waxaana sheegeen Ilaahay naga badbaadiyay laakiin waxaan leeyahay taxadir ha la qaato hawshani waa hawl muhiim ah barasaabada gobolada iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo xilku ka saaran yahay hawshan waxaanu leenahay gacmaha aynu isqabsanno aynu hawshan si midaysan uga soo wada jeesanno haddaynaan ka midaysnaana wax alla wax naga soconaya ma jiro gurigu noogu imanaya waxba hadal ku dheeraan maayo laakiin intaynaan hadda meesha joogtaa iyo intii la rabay inay bulshada gaarsiiyaan oo sidii ay uga taxadiri lahaayeen halista uu leeyahay cudurkani ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Gabeel ee Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro fariinta halkan aanan u ka diraya waxay tahay shacabiga Soomaaliland dhammaantii in uu raaco tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ama tilmaamihii hore ee guddida COVID-19 ee heer qaran ee markii hore la soo saaray si wasaaradda caafimaadkuna sida ay iminka waddo u sii dardargelisa ama shacabkuna uu u wada qaato bishan bisheedii sanaag baan joogay oo dareenkaanu maanta qabno maanaan lahayn waayo dhimashadiisa yaray maantase waxaad moodaa sidii hore ka kulul inuu baalkii noo bilaabay dhibaatadayna haysataana waxa weeye inaynu odhayna qof weli maalintiisu dhimanaya war maalintaada waad dhimanaysaaye si laakiin dee waxaad ogtay iyo ku dulin bahalkana imika annaga xaggii miyigaabu naga maro tuulooyinka ayuu dadkanu nagaga imanaya amba dad dee daba jabuuti ka yimi amba etoobiya ka yimi siduu doonaba ha ugu yimaadee magaaladii waxaad moodaa inuu kaga xoognoon yahay inuu tuulooyinkii dabadaa naga qabsado waanu dadaalaynaa inana fariinta layna fariya waxa weeye inuu dadkii fariinta halkaa laynaga fara u sii qaadno oo inu gaarsiino xukuumaddaynana deitaalkeeda waynu saxaal ognahay inayna dadaasho warbal wixii lahayo in gobolladii distributionku si degdeg ah u gaadho ayaa loo baahan nahay Xuseen Aadan Cigadeer Universal TV Boorama.